kusoo dhawaada warka galabnimo calansida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saarka beelka furuda wararka ugu dambeeya waa galabnimo jimcaha qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog madaxweyne farmaajo puntland iyo jubbaland waxaan leeyahay madashaan waxbaad ku leedihiin imaada fadlan waa idin baryaynaa ayuu yidhi madaxweyne farmaajo oo barya u jeediyey jubbaland iyo puntland isla markaasina xilli lasoo gabagabeeyey shirkaasi taas oo ula jeedo wixii aan halkaasi kasoo saarnay inaan nalal aqbashaan isla markaasina aadan kasoo horjeesanaha isla markaasina madaxweyne farmaajo aada ugu cabsi qabo inay halkaasi dhaliilaan wixii kasoo baxay weli wax ware kama soo bixin puntland iyo jubbaland hase ahaatee qalinka ayay ku hayaan waxa ay ka qabaan fikir ahaan madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa khudbad dheer ka jeediyey xafladii xiritaanka shirka dhowse mareeb waxaana uu farmaajo ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin warmurtiyeedkii ay xalay soo saareen iyo madaxda jubbaland iyo puntland ayuu la hadlay farmaajo ayaa eed xooggan usoo jeediyey hogaamiyaasha jubbaland iyo puntland waxaana uu sheegay in diyaar u ahayn wadahadal iyo maslaxadda dalka walaalaheena puntland iyo jubbaland waxaan leeyahay madashaan waxbaad ku leedihiin dad wanaagsan ayaa tihiin waa nagu fog tihiin waa ka xunnahay in aadan imaanaha oo aadan xaadir ku ahaynaha waxaan aaminsannahay inaad dib noogu soo qayb geli doontaan fikradaha aad qabtaan ma idinka maaranno ayuu yidhi waxaana u baahannahay awooddiina dhinac walbo haddii ay tahay maskax xigmad iyo fakar waxaa idinka codsanaynaa ummadda soomaaliyeedna idinka codsanayaan inaan isku imaano ayuu yidhi madaxweyne farmaajo oo ula jeedo jubbaland iyo puntland isla markaasina waxa uu yidhi awooddiina maskaxdiina iyo dadnimadiina ma ka maaranno fadlan aan isku imaano waxaa sidoo kale madaxweyne farmaajo uu sheegay in ay jireen qaar ka mid ahay madaxda maamul goboleedyada dalka oo doonaya in ay lugooyaan shirkii hore ee ka dhacay dhuuse mareeb labo ayuu sheegay in ay jireen madax qaar oo cagajiid ka muuqday isla markaasina laga dareemayey madaxda maamulada qaar baa rabay inay doorasho dadban wax ka hooseeya oo ah in ay iyaga wax soo xulaan qaar baa lahaa maxaan madaxweyne ka nahay haddaanan ani wax xulaynin sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo oo aad moodid inuu aad ugu faraxsan yahay qaabkii wax loo soo xulay hase ahaatee waxaa la dhowraba ama la sugaba waa go-aanka puntland iyo jubbaland haddii ay qaadacaan iyo haddii kaleba isla khudbadihii madaxda ayaanu ku jirnaahee madaxweyne qoorqoor dhuuse mareeb waxaa ka soo baxay doorasho aan ugu magac daray wada guuleysta madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaariyo qoorqoor oo ka hadlay xafladii xiritaanka shirka dhuuse mareeb saddex ayaa sheegay inuu wakhti badan ku bixiyey sidii madaxweyneyaasha jubbaland iyo puntland uu u keeni lahaa shirkaasi hase ahaatee waa uu ku guul daraystay mudane qoorqoor ayaa tilmaamay in dhuuse mareeb lagu ballansanaa 15 bishan agoosta balse ay imaan waayeen qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka iyagana ay geed dheer iyo geed gaaban u fuuleen sidii loo keeni lahaa balse aysan taasi dhicin waxaan og tihiin inay ahayd madal iyo ballan 15 agoosta in halkan la isugu yimaado iyadoo looga tashanayo hanaan doorasho dalka uu galo waana la yimid walaalo naga maqnaa ayaa jiray runtii waa la hadalnay waa doonnay dadaal ayaan u gelinay inay soo xaadiraan geed dheer iyo geed gaabanaan u galnay laakiin ma noqon sidaasi waxaa og tihiin maalintii toddobaad halkan ka socday shirkii oo ah wakhti waafi oo ku filan walaalaha ugu yeernay taladii loo baahnaa in lagu gaaro ayuu yidhi qoorqoor dhinaca kale madaxweyne qoorqoor ayaa shaaciyey in dalka aadayo doorasho wuxuuna sheegay in doorashadaasi aan loogu danaynaynin shakhsiyaad gaar ahi balse ay tahay mid ay ku wada guuleysan karaan mucaaradka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe soomaaliya dalku doorasho ayuu aadayaa ma ahan doorasho dano ka leedahay dowladda federaalk soomaaliya ma ahan doorasho dowlad goboleedyada ay dano ka leeyihiin ma ahan doorasho cid u xaglinaysa waa doorasho aan ugu magac daray wada guuleysta waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo oo taladooda sugaynaa oo aan ka maarmin walaalaha naga maqan oo ula jeedo puntland iyo jubbaland axmed madoobe iyo saciid cabdulaahi dani madaxdii tagtay dhuuse mareeb waxay sheegeen in markii ay si qoto dheer ay uga wada tashadeen qaabka doorasho ee ay soo jeediyeen guddigaasi ay isla qaateen in qaabka doorashada 2022-ka noqoto mid deegaan doorasho ahi si kastaba ha ahaatee waxaa isha lagu hayaa qoraalada iyo wararka ka soo bixi doona puntland iyo jubbaland haddii ay qaadacaan isla markaasina shirkaasi iyo waxyaabihii lagu heshiiyey waxa uu noqon doonaa mid fashil ahi doorasho aysan ka soo qayb gelin puntland deegaanadeeda iyo jubbaland oo kismaayo ugu horreysa iyo deegaanadeeda dalka kama dhici karto doorasho loo wada dhan yahay ayaa dadka siyaasadda u ololeeya ay leeyihiin si kastaba ha ahaatee wararkayna xiga ayaan ku soo tabin doonaa haddii ay ka soo hadlaan ama go'aan ay ka soo saaraan
شركة دوسمر ريب سدح أو لغو قاري هشيس دورشة أو كدعيس دالكا إسلا مركاسينا لغا سو ساري طوان إيا تضبا قضب هالكاسي أو أيكا مقايهين جبلان إيا بودلان سيكستبها أهاتي مسع عندون تا وحيابي هالكاسي لغو قاري مسوا أيكا قوليسان دونان مدحوين فرماجو أيا ودن بنتي كتنا سولي دورشة قفي عضها إسلا مركاسينا دورشة دادبان كسوري أو ميل لحكيني هالكي حلبان أيا وحا دورنا يسدح بقل إيا كو قفوت لمركاسنا ديغان دورشدودا ايي كدعيسا وريغي سدخاد اي شركه دوسمر ريب سدخ ايا ارمها دورشوين ك 2020 ك ايا لغو غاري هشيس كو سابسن نوع دورشا اي دلكا لغا قبانايو او ك 17 قودب كواسي او كلا اه او ان قابك دورشدا 2020 ك 2020 ك نوقوتو ميد ديغان دورشا اهي الكترونيك اهي لبا غوديغا مدخ بنان اي دورشوين ك قران ك كوميل كار ك اهي او كاشان يا مامول دولت غوبليديدا دلكا فودوديان بيسيدا غوديغا خوليس او لو دنيهاي او ك كلا ايمان يا اودياشا اي بولشدا رييد ك اهي اي كسو جيدا بيشا وداغتا كرسيغاسي سدخ ان ارغدا كرسي كستا اهي نوقوتا سدخ بو iyo kow qof oo ka imaanaya beesha kursiga wadaagta afar in dowlad goboleed kasta laga asteeyo ugu yaraan afar deegaan doorasho oo ay ka dhacdo doorashadu shan in cod bixiyaasha saddexdii ilaa shantii kursi ee hal goob doorasho wada yaala la isku dhafo kadibna si wadajir ahi ugu codeeyaan dhammaan musharaxiinta xisbiyada ee ku tartamaya kuraasta lix in doorashadu ka wada dhacdo dalka oo dhan hal maalin oo isku mid ahi todoba guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ku meel gaarka ahi waxay kuraasta lagu asteeyay deegaan doorashooyinka aan amni ahayn u wareejin karaan deegaan doorasho kale oo amni ahi sideed in kuraasta Soomaalilan lagu doorto qaab doorasho dadban ahi sagaal in qorsheynta iyo fulinta doorashada loogu dambeeyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ku meel gaarka ahi iyagoo kaashanaya maamul dowlad goboleedyada iyo bulshada rayidka ahi toban in doorashada lagu galo hannaanka xisbiyo badan kow iyo toban in baarlamaanka dowlad goboleedyadu doortaan aqalka sare laba iyo toban in heshiiskani loo gudbiyo golaha shacabka si uu sharci u noqdo saddex iyo toban si doorashada waqtigeeda ugu dhacdo waxaa la go'aamiyey in guddiga kumeelgaarka ay dardar geliso hirgelinta doorashada afar iyo toban madaxda shirka waxaa ka go'an in ay sii wadaan xal u helidda tabashooyinka ku aadan arrimaha doorashooyinka ee 2020 ee ay qabaan labada dowlad goboleed ee shirka ka maqan waa Jubbaland iyo Puntland waxaana rajaynaynaa in ay nagula soo biiraan wixii howl ahay oo dhiman ayaa lagu yiri shan iyo toban in la ilaaliyo 30% ka saamiga haweenka Soomaaliyeed lix iyo toban wuxuu shirka u mahadcelinayaa iyo bogaadin u jeedinayaa madaxweynaha iyo shacabka galmudug soo dhaweyntii iyo martigelintii shirkaasi toban iyo todoba sidoo kale shirka wuxuu u mahadcelinayaa beesha caalamka oo mar walba dadka Soomaaliyeed la garab taagan taageero oo dhan walba lahi si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa halkaasi moodaa inuu guul ka helay hase ahaatee weli waa lagu taagan yahay oo Jubbaland iyo Puntland ayaana halkaasi haddii aysan aqbalin wax doorasho ah ay ka dhici doonin maadaama arrintooda ay tahay mid xasaasiya islamarkaasina ilaa iminka aysan qaabicin aysan ogolaanin doorashada dadban oo ahayd awal kow iyo konton oday ayaa iminka 300 qof laga dhiga taas oo ah mid aad u fara badan islamarkaasina xildhibaanka uu si sahal ah kusoo bixi karin sidoo kale waxaa lagu soo daray xisbiyo badan in ay doorashada galaan si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaana loogeyn 100% in uu kusoo bixi doono doorashadaasi dhinaca kale dowladda soomaaliya oo ku dhawaaqday in la mamnuucay jaadka la keenayo dalka dowladda federaalka soomaaliya ayaa ka hadashay mowqifkeeda ku aadan diyaaradaha dalka keena qaadka kaas oo dad fara badan oo soomaaliyeed ay ka ganacsadaan maareeyaha hay-adda duulista rayidka axmed macalin ayaa sheegay in marnaba ay soomaaliya aysan soo geli karin diyaaradaha sida qaadka islamarkaana dowladda soomaaliya ay mamnuucday in dalka la keeno jaadka waxa uu sheegay in dhowr jeer ay hawada Soomaaliya ka celiyeen diyaarado jaad siday sidoo kalena ay qabteen jaad lagu soo dhex qariyay alaabo kale oo dalka la keenay isla markaasina ay gubeen sidoo kale waxa uu sheegay maareeyaha hay-adda duulista rayidka ee Axmed Macalin in duuliyihii ama baylootkii isku dayaa in Soomaaliya uu soo geliyo diyaarad sida jaad uu weyn doono laysankiisi ama ruqsadii duulimaadnimada hadalka maareeyaha hay-adda duulista rayidka Axmed Macalin ayaa ku soo aaday xilli guud ahaan Soomaaliya si caadi ah loo keeno jaadka isla markaasina lagu iibiyo suuqyada waaweyn ee magaalooyinka Muqdisho.